magacaygu waa caaqil saxiix cismaan maxamuud shanleyst saaka waxaan halkan u imi daljir inaan baaq ka sii daayo marka hore waxaan salaamayaa baaqda saxaafadda ugu horeyso daljir ummadda soomaaliyeed meelay joogtaba ummadda puntland ramadaan kariim baan leh marka ku xiga waxaan ka hadlayaa qadiyadda laga soo cusboonaysiiyey gobolka sanaag iyo hayland gobollada ah ay degaan reeraha la yidhaahdo maxamuud harti qoladaa la yidhaahdo somalilan dadku waa soomaali waa walaalo soomaali waa soomaali maamul goboleedadaad ka mid tihiin dowlad jamhuuriyado mustaqila ah oo qaangaara maahidin in badan baad maleysiya beeleed iyo jabhado aad soo direyseen oo gobollada aad ku soo afuufayseen oo colaad iyo xabad ka wadeen dulqaad badanna waa laydiin sameeyey dadkana ma rabno isagoo isku mida in laysku jaro annagu ma rabno in laysku jaro ma rabno dadku waa isku mid laakiin dad baa waxay jecel yihiin dadka dhiiggiisa inay ku noolaadaan oo madaxnimo ku haystaan taasuna macquul maaha waxaanu leenahay nimankaa somalilan la baxay walaalayaalow dalka ka joojiya dhibka iyo dagaalka iyo xabadda iyo weerarka reeraad tihiin waxaad weeraraysaana waa reero aad weligiin diris ahaydeen walaalo ah gabadha hargeysa ku dhalatay iyo tan baran iyo dhahar ku dhalatay annaga waa isugu kaayamid oo laba jirka ah waa isla dadka yagii kama maarano dadku iyana nagama maarmaan shakhsiyaad madaxnimo qabtay oo dadka isku leynaayo maarmaa hadday jiraan oo dhiigga wax ka helaya laga yeeli maayo ka joojiya dadka dhibka maleysiya beereedkiina iyo jabhadihiinana guryihiinii kula noqdo sidaa haddaydin yeelin waxaad isku gubaysaan waa ummad weligeed soomaali ahayd oo wada dhalatay soomaaliyana meel kale tegi mayso taa idinkaan idin leeyahay maamulka puntland waxaan leeyahay dalka difaaca idinkaa laydiin doortay ciidan ma waayin nimankaa ka dalballaarsin ka ciidan badnidin dalka difaaca ninna ha ku duulinina oo ninna ha laynina oo dadka shacabka xaggoo jooga iyo way isku mid iyo kano ha laysku laayo ma lihi laakiin jabhadaha la soo dumaayo uun dabada laga soo wado dalka ka difaaca ciidankaa nimankaa xaggooda jiri jiray anigu nabadoonnay bay ila ahaayeen waa nimankii dalka dhex fadhihi jiray oo labada qoloba kala celin jiray hadday isfahmi waayeen oo xagga puntland soo galeen si fiican u qaabila oo si fiican u soo dhoweeyey oo si fiican u qarameeyey oo waajibaadkooda iyo sharaftooda mariya haddii la yidhi dalkiinni xabad la dhaca oy iyagu diideen ay la ahaan weyday waxa ay mudan yihiin mariya